bal arag gobolada bulan bal arag barwaa qasiday ku tahay bal arag dadkuna u baranayo balaya u necabihi bal arag bismillahi raxmaan raxiim anigoo ah cabdiraxmaan maxamed saciid alikawir waxaan joogaa magaalada liishoobin maanta waxaan jaaris u helay sarag media aan jaaris uga helay inaan ka warbixiyo guud ahaan doorashooyinka ka socda Puntland. Waad maqlaysaan in dhaweyta waxaa socday khilaaf ku aadan commissionka ama golaha doorashooyinka oo soo dhexga kaasoo soo dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Run ahaantii waa nasiib darro in maanta meel labaatan jirsatay Puntland oo labaatan jirsatay la yiraahdo shaqaalihii madaxtooyada waxay noqonayaan commission. Waa wax aad iyo aad aniga ila khalad ah. Inaa camay mudane camay wuu ku saxsan yahay baan anigu qabaa fikir ahaantayda, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkii. Dee markii shaqaalihii madaxtooyada joogay dhinac laga raray oo la yidhi commission bay yihiin qaran ma soconayso, waxa la asbici karin, lamana maqli karin, aan ma garanaysaa. Marka gabi ahaanba wuu ku khaldan yahay baan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.